kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka qodobadan idin haya waxaa ugu dooran taliska booliska gobolka Heeran ee midka degmada Baladweyne oo sheegay in 8:40 saac kadib la furi doono buundooyinka hore loo xiray kadib fatahaad ku dhufatay magaalada Baladweyne howlgalo qorsheysan oo ka soconaya deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug kadib weerarkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen magaalada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud atmis oo sheegtay in hub Al-Shabaab ka soo furatay kadib markii weerar lagu qaaday xeer ay lahayn oo ku taala magaalada Bulmaarir ee gobolka Shabeellada Hoose caalamkan wax la idin haya Imaaraadka Carabta oo deegaanka gacmo u diraya hawada sare intaas waxa ahayn wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka markana u deegro daawashada qodobadaas iyo qaar kale waxaan idin warramay doonaa Sanad Cali Axmed aynu ku bilaawno taliska saldhigga booliska gobolka iyo midka degmada Baladweyne ayaa soo saaray awaamir cusub oo la xiriirta isticmaalka wadooyinka waaweyn ee magaalada taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Isxaaq Cali Cabdulla ayaa sheegay in 8:40 saac kadib dib loo furi doono buundooyinka magaalada kuwaas oo hore loo xiray kadib fatahaad ku dhufatay magaalada Baladweyne taliyaha ayaa sheegay in dabac xoogan uu ka muuqanayo buundooyinka isla markaana laga cabsi qabo inuu dumaan waxaa soo sheegay in la furi doono 8:40 saac kadib oo kan isagoo la hadlay warbaahinta Hiraweyn maanta aniga taliyaha qaybta waxaan dul taaganahay meeshii ay biyabaxadu ugu xoog badneeday oo biyuhu ugu fara badneed oo buundo koobaad ahayday meeshaan oo buundadan iyo biyuhu si xawaari u kormareen dad xataas ilmo sakhiira ay ku dhaceen oo dhibaato dad ka soo gaartay maantana aan dul taaganahay idoo jajaban haddana shaqo laga wado shaqadaasoo ah sidii dib ay ugu shaqayn lahaydey maalintii biyuhu soo baxeen waxaad mooday biyuhu inay si dardaryo xoog badan ay ku soo baxeen oo muddo 2 saac ay magaalada dhan ay kaayeen muddo 2 saac ay magaalada ku qabsadeen biyuhu ayagoo si xoog badan u socdo sidaa daraaddeed waxaa jira dad fara badan oo go'toomay oo awood u waayay inay ka soo baxaan maadaama biyuhu si xawaali ku socdeen oo xoog badan xaafadaasoo dadkaas ugu tiro badnaa dadka deganaa xaafadda Birisdiid isla markaa laga soo badbaadiyay maadaama gaartay arintaas waxaa kaalinta weyn oo ka qaatay maayarka magaalada waanu ka soo badbaadinay alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa biyuhu ku dhintay way yar yihiin ilaa hadda ma hayno riboob dad laakiin wax gaarin way jiraan oo biyaha ku go'toomay laakiin ma hayno dad hadda dhimasho ah maantana waxaan ka wadnaa shaqo buundadii koowaad oo aad u burburtay buundooyinka kale inuu waa biyaha taabtay oo bulisha ka furay baabuurta mambarto buundo weyn iyo buundale la qaato labada buundo way xiran yihiin bir baan ku xirinay maxaa yeelay wax baabuur oo kormari kara ma jiraan biyaha tankoodii yaa dulmaray kadibna waxaa furfurtay buulashii sidaa daraaddeed ilaa la helo cid injineer arintaas yiraahdo waa la mari karaa ka yiraahdo waxaan go'aansanay oo taliyaha qaybta amar lagu siiyay in la xiro cid mari kartaana aysan jirin sidaa daraaddeed labada buundana waa xirinay biyuhu hadda way yaraadeen dadka waxay isku dayaan inay soo noqdaan waxaan doonaynaa marka inaan waddadan u sii samayno maadaama ayda naftirkeedu aysan baabuur waaweyn aysan mari karin si aad ugu jeedaanba baabuurta yaryarka maahane baabuur weyn ma mari karo waan ka celinay sidii ay dadku u soo qaxaan u soo noqdaan baabuurta waaweyn kuwii ku guran u soo noqdaan waxaan sameynaa waxaan ka bilaawnaa dayactir ganacsatada ayaa dayactirkaas hadda wada maadaa ka gaarto hadda waxaan dul maraa gaari ciid wada dhagax wada kaasoo ah ka mid ah baabuurta wax dayactiraysa oo dhagaxaasa darugaya sidaa daraaddeed waxaan ku jirnaa shaqadaas hadda ayadaas markaan dhammaystirnaana waxaan sameynaynaa dadku si u soo bixi lahaa inay sameeyaan innagoo muddo badan ku ilaalinayna banaanada magaalada dhibaato badan ay ka dhacday tuugo badan soo xirxirnay dad fara badan oo ilaa wixii dib meel isku geeyay dhibaato ay imaanaysa dad la dilana aan soo qabannay oo ilaa gaaraya 6 oo aan xabsiga soo dhignay si aan hadda ka hor baan u sheegnay sidaa daraaddeed haddana waxaan kaalin ka qaadanaynaa si dadku ay u soo noqon lahaayeen wiiga hadda soo socda iyo kaa lagu dhex jiraba dayactirkana ay ganacsatadu u wada lahaaday maadu ha gaarto dad injineera ah dad ganacsato ah ayaa hadda arrintan ku jira annagana waxaan ka qaadanaynaa kaalinta amniga iyo wixii kale oo awoodno sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka Baladweyne oo samir badan dulqaad badan muujiyay nan nala shaqeeyay amnigana kaalintooda ka qaatay iyagoo wixii dhib ay arkaanba noo soo sheegi jiray aad bay ugu mahadsan yihiin ganacsatadu waxay qaatay kaalin weyn aad baad u mahadsan tihiin wixii daywarana taliyaha qaybta hore u dhameeyay taliyaha qaybtana waa ku mahadsan yahay wada shaqeyn fiican saasaan u taaganaa habeenii maalin laamigaas oon u ilaalinaa oo magaalada samin walba aan dul marnaa oon kormeernaa oo aan tuugada ka ilaalinaa maadaama dadka shacabka ay banaanada dhooban yihiin isla markaana alaabtadii banaanka ay taalo alxamdulillah rabbil caalamiin haddana waxaan rajaynaynaa in si nabad ay ku soo noqdaan
aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhinaca kalena howlgalaya waxay ka soconayaan deegaan hoostaga magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug halkaas oo saaki lagu fashiliyay weerar shabeel halkaas ku soo qaadeen ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in iska caabiyeen weerarkii dhinaca shabaabkaasi oo ku bilowday qaraxyo balse uusan xaggooda markaasi aysan al-shabaab u suurtagelin sida ay qorsheynayeen dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay sida la sheegay weerarkii saaki halkaas ka dhacay hoob ugu badnaatay dadka ku dhintay qaraxyadii halkaas ka dhacay al-shabaab ayaa dib ugu laabtay magaaladaasi oo ay qorsheynayeen weerar ku qaadaan sida aynu xogta ku helayno sidoo kale ciidamo kale oo ka baxay magaalada Cilaar ee gobolkaasi Galmudug ayaa markaas dhaxda loo galay ama jid gool lagu sameeyay waxaana halkaas ka dhacay dagaal geysi khasaare isugu jira dhimashada dhaawac waxaa kulan sargaal lagu magacaabay jiray Cabdikariin Dilaaye oo ka mid ahaa taliska ciidanka xoogga dalka si gaar ah ku haatan ku sugan gobolkaasi Galmudug ee maamulka Galmudug dhinaca kalena ciidamada ATMIS ee qaybta ka howlgalka midowg Afrika ATMIS ayaa sheegay in al-shabaab ka soo furteen hub loogaga qaatay weerarkii lagu qaaday jimcihii magaalada Buulmarir ee gobolka Shabeellaha Hoose ATMIS waxa ay sheegtay in al-shabaab ay ka soo furteen inta badan hubkii halkaas ay ka qaateen kadib howlgallo xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ay ka wadeen ATMIS waxa ay sheegtay sidoo kale in ay ka gacansiiyeen howlgalkani ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya howlgalka midowg Afrika ATMIS waxa ay isaga bixin magaalada Buulmarir ee gobolka Shabeellaha Hoose 9 sano kadib markii halkaas weerar xoogan oo ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaal yahanada al-shabaab intaasi waxa ay weerarkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka markana dibadda hadii meegno Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu dirayaa dayax-gacmeed hawada sare si gaar ah meelaha la yiraahdo Maris waxa uu bixi doonaa sanadka 2028 waxaana uu noqonayaa waddankii ugu horreeyay ee carabeed ee dayax-gacmeed dira waxa uu sidoo kale noqonayaa waddankii labaad ee dunida waxa sidoo kale hore Imaaraadka Carabta uu diray sanadkii 2021 bishii Febraayo markaas dayax-gacmeedkii ugu horreeyay kaasi oo natiijadiisa noqotay mid guuleystay wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka waa intaas nabadgelyo Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo